waxa ay ku dhex faafiyeen soomaalida waxa weeyaan haddii aad si fiican ugu fiirsatiin waa waxaan la yidhaaho maaragta maaha inkibas iyo sakibaskan carabtu waxay ugu magacaabeen waa jinin caashaq bay yidhaaheen laga yaabaa inay wax kale ay ku tilmaamaan laakiinse anigu waxaan u maxayahdeen u macniyay jinin caashaq kuwa kaloo ka darana way leeyihiin cajladan saan soo dhigi doono meesha haddii aad aragtiin hoosta descriptionka dad yar taabsatiin waxaan soo dhigayaa maaragta maaha xiriirka amba liinka cajladda maxayadeen aan doonaya inaan ka waramo cajladda waxay kuleeyihiin waxani waxa weeyaan waa jinniyo maaragta maa amba waa shayaadiin maaragta maa ay dadku ay saaxiriintu amba maaragta maaha wadaadadan ay faafiyaan ay badiyaa ay ku xidheen qabiilo qabiiladu uu soo daliilsanayo maxaa cajladu waxa weeye waa indonesia ayuu ku leeyahay qabiiladaabay ayay maaragta maah wadaado amba maaragta waa kuwa sheekh isku sheega ay u yimaadeen ay ku yidhaaheen guursada shayaadiintan waxaan waxa la guursanaya carabaha ayaa guursanaya shayaadiintooda iyo jimankooga ay isdeldhelayaan oo qabiilo badan baa ka dhashay baa lagu leeyahay shayaadiintan jimankan laakiinse waxay sameeyeen soomaaliya jimanka ay keeneen amba wadaadadan amba mashaayikhdan ay kuleeyihiin aw barkhalli waa saint buu ahay saint mahan jiman bay ahaayeen jimanka la socday waxay ahayn waa jimanka ugu hoose hooseeya sida cajilada ka sheekeenaya waa jimanka kaniifka ku nool ee xaarka cuniya amba jimanka maaragta maaha ugu hoos hooseeya inaan carabku kuma soo diray jinkiisa sarsaree maaragta maaha amba boqorka amba maaragta maaha waxaa maaragta maa lacagta badan u keenay amba waxa nolosha u wanaajinaya haddii aad aragtid imika carabta waa dadka adduunka ugu nolo wanaagsan waxay haystaan maaragta maaha maxayhadeen oilkan amba maxayhadeen shidaalkan bay haystaan haddii aad eegtid dhulkooguna dikadaha waaweyn iyo daarasha waaweyn ay dhistaan iyo waa cajiib weyaan kani soomaaliga ee cawaanka ee jinkan maaragta maa kaniifka ee xaarkuna uu dhalay ee cawaanka ee kula maaragta maaha anigaa imida xaggana waxaan arkay dad madmadow oo anigaa guursadayo markaa waxaan keenay maaha diintaan keenayo wax u keenay ma jirto waa wax faanaya uun weeyaan waa laba shayinba ayay sameeyaan ayaa jirto oo la yidhaaho amba waa faanka amba waa ammaanta carabtu waxay ku dheereen jireen ammaanta qur-aanku waxaa ka buuxa waa ammaanta ay ammaanayeen jimankoogan ay allah u yidhaaheen amba hubaalka ka yimiday kani cawaanka ay noo keeneen ee soomaaligan isku sheegay waa faan wax kale ma garanayo waa faankaun weyaan had iyo habeen waa faan waa laba jinoo kana gedisin weyaan marka waxaad mudaysaa inuu ku yahay mid jinkii ugu hooseeyee xaarka kaniifka oo maaragtama oo doona inuu iska dhigo jin waaweyn amba qof weyno amba qof sare inaan faanku wuxuu ka imanayaa qof maaragtama cawaan oo waxba haysan uma faanaya ka dusha fadhiya ee maaragtama wax kasa haysta ma faanayo waxaabay noo keeneen oo maaragta maa buurahan boolimoog iyo bariga ka yimid waxay ku odhanayaan jinka wuxuu ka yimid waa bari weeyaan oo xaggaaba iska guurguursanayeen oo maaragta maa lagu leeyahay boqor cusmaankan iyo maaragta maa dadkii xaggaa ku noolaaye dee maaragta maa soo galay amba qabiiladan la yidhaaho majarteenka iyo daaroodka waxa xaggaabay ka yimaadeen waxaan iyakaaba kuleba maaragta maa jimanku waxay ka yimaadeen waa bariga xaggaaba isku guurguursanaya isdhaldhaleen markay sidan cajaladan sheegayaanba qabiilo ayaa guurguursaday waxaanoo dhaldhalo waxay sameeyeen waxay dhaleen caruur badan dad waxbay dhaldhaleen maaragta ma aad arkinaanba qaar maxaa aad moodaysidba inay maari dad yihiin oo dadka saa ugu wala dhex jira oo hadday ku taabtaan maaragta maaha cayayaankan ay kugu soo yaacayaan ay ku galayaan ay ku maanduurinayaan ku cunayaan marka cajladan say kaka waramayaan wuxuu kuleeyahay waxay la samaysteen buu kuleeyahay maaragta maaha maxay ahaydeen xiriir iyo waxay la samaysteen maaragta maaha maxay ahaydeen xeerar ay guurguursanayeen oo maaragta maaha dahabyana si cajlad baan soo dhigay maaragta maa iila yare iyo maaragta maaha khaalid mid ay yidhaaheen oo u heesaya jimankan oo kule soo degee maamay soo degay oo dahabna siiyo waxay cajladan kaga sheekeenayn weyaan ay kuleeyihin waxay weydiisan jireen dahab iyo waxna si marka dambe maarka dambena ay amba diideen amba la iskhilaafina jiminku markaa waxay kusoo yaacayeen waa dadkiiyo dadkii oo dhan bay dhexgelen wixii maaragta maaha xeerarkii marka la jebiyey waxa marka waxaabay dhex dhigeen maxaa ka yeelay inay maaragta maaha soomaalidu maanta ay ahaata meesha dadka ugu hooseeya adduunka carabku wuxuu ku dhex jiraa maaragta maa hawadaasoo daararkaabuu ku dhex jiraa oo hadiyo habeen bay xaggaa tegayaan carabaha ay kuleyihin carabahan tegaynaa kasoo samaysanaynaa baayac mishir uu soo noqonayaa cawaankana wuxuu soo galayaa maaragta maaha meel ay dadkiisu maaragta maa xaar iyo qushaash iyo qurun iyo dikado maxay ahaydeen jirin iyo maaragta maa biyola-aan iyo maaragta maaha ayuu kusoo noqonayaa
ma dareemays ma weydiinayo muxuu ninkaasi carabku ma aragta ma ahaa ilaahay uu siiyey daararka waaweyn anagu maxaan anagu maxay noo siin waayey isma weydiinaya waxaas marka wuu halkan kusoo fadhiisanaya hadh yahay binuu kuleeyahay ilaahay caabudtani carabkii maxay ahaydeennana wuxuu ku dhex jiraa daarar waaweyn uu kuleeyahay ma kaha eegini adugu taadanuna eeg waxaabay dadka ka dhaadhiciyeen waxay dadka ka dhaadhiciyeen ma aragta maaha adduunyadan in yarbaad joogaysaa waxba ma haysatid badhadhii badhadhaa carabkan iyo ma aragta maaha eegintiisiisa taadadoonun eeg carabka uu maxay saa ugu nool meesha ayaa jannada dhan kaga horrayn doona been iyo bolitig ba kula imanaya kulan camalka ayaa maxay ahaydeen qofka maxay ahaydeen iska saraysiinay waa been weeyaan waa shayaadiin carabtu ay noo soo sameeyeen oo kaniifkiiyo xaarka iyo maxay ahaydeen laga soo abuuray oo lagu soo dhex riday ma aragta maaha energy iyo waxaan waxay ka shaqaynayeen baa lagu leeyahay maa yemantana ayay daafad iyo jimankiiyo xaarka ayay gurayeen wixiiba ayaa ay ku sameeyeen kusoo maxay ahaydeen jimankani waxaana kusoo dhaldhaleen markaabay soomaaliya soo galeen soo degeen dadkii walagaleen ay gurgursadeen dumarkii masaakiinta dhulka ku nool markaabay dhaldhaleen caruur jiman iyo shayaadiin meel kasta ma aragta maa joogto haddii aad garab joogsatid ba jimankoogii iyo balaayadoodi fusuqoogii oo ku galayo oo ku waalayo waxaabay dadkii o dhan ku dhex faafiyeen oo hadh iyo habeen cunaya